mid degmada Islaylac u gaara laba qodob oo u gaara degmada Islaylac oo in hoos loo eego aan doonino mid waxa weeyaan wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda waxay soo saartay wareegto ayaa la leeyahay wasaaradda maaliyadda looga ku raacday baa la leeyahay sida la sheegayo waan haynaa imika warqadihii jubankii la jaray baan haynaa sagaal iyo labaatankii bishii jubankii la jaray berbere laga gooyay baan haynaa wareegtadaasina way ka horreysay baa la leeyahay oo ah wareegtadaas oo ah kiilooga kalluunka ah in lagu dhifto zero point one five imikana waxaa la yidhi hal dollar la lagu dhifto degmada Islaylac bayna taas gaar u tahay dalka ma laba dowladood baa haysta mana dowlad keliya haysta nin baan leeyahay horta ta hore waxa weeyaan taasi waxa weeyaan degmada hal la xidho degmada dadmooyinka kalena ha shaqeeyaan laba dowladood baa malaha haystaan u filaya hadaan usulaan isleeyahay kuma ogi laakiin taasi waa inuu madaxweynuhu iyo wasaaradihiisu inay hoos u eegaan ta kale halka kaga hadlaya labaad waxa weeyaan xanuun waxaa jira la yidhahdo quudadiya oo ku dhacay ka yimid marka hore kabacdina dadka low yacdo maanta dadka u jiifaan la leeyahay sabka kor bay u dhaxeen intaad shiigta mch oo keliya waxa weeyaan taasina waxaan leeyahay hay-adaha dowliga ee caawinta caafimaadku ugu horeyso ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadku iyo hay-adaha caalamiga ah ee gargaara muxuu ahaa caafimaadka ayaan doonayaa inay si gulma degdega in laga soo gaaro dadka maantana waxaa lagu soo rogay cashuur aanay dadku daadi karin tutaasoo ah in kukii kilo ee kalluunka loo yaqaano fresh fishka calaa kilo hal dollar la yidhaahdo bixiya runi waa nasiib darro hal dollar magaalada Islaylac waxaan umaleynayaa kilooga hal dollar baa laga siiya anaga oo hal dollar baa kalluumaysatada markay badda kala soo baxaan laga siiya marka doontiis rusad soo doonatay ee baddu way furan tahay layidhi ee timaada la yidhaaha hal dollar bixi runi waa waxaan dadka bilaadanka qaadi karin baddu way xidhan tahay iyo way furan tahay wax ka dhexeeya ma jirto midda kale waxaan jumlad bay noo dhiibeen oo nanagoo golaha deegaanka aan aragno soo eegay waxay yidhaahdeen waa kuwa jumladii imika berbere toddobaadkana naga soo jaray waa laba boqol iyo soddonka anaga adiguna kun iyo laba boqol doroba doona siinay ima laba dowladood baa jirbiida dowlad keliya tahay oo waxaa la yaaba walla wasiirka maaliyadda iyo wasaare iyo wasiirka kalluumaysiga iyo agaasimaha kalluumaysiga weliba agaasimuhu aanu uu ka soo jeedan goboladan awoodal iyo sanad waxaan leenahay warbaldib isugu noqdo wixii ummadda u dana wixii umusha u dana iyo ilmahana u dana marka waxaan leenahay badan dib halasugu noqdo arrinkaayo